hadda waxaa kolley soo gaadhay natiijadii go-aankii golaha guurtida Somaliland ee ku saabsanaa kordhinta mudaxireedka xukuumadda iyo golaha wakiilada iyo deegaanka. Guud ahaan, anigu xisbi ahaan iyo shacabiga reer Somalilandba waxay filayeen, aada nagu rajo weynaayeen inay tixgeliyaan golaha guurtidu go-aankii ama heshiiskii ay wada gaadheen axsaabta qaranka, komishanka iyo madaxweynuhu ee ahaa in la qabto 10 Oktoobar doorashada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, ka golaha wakiilada iyo deegaankana la qabto 10 Oktoobar 2018. Kaasaan filaynay, kaasaan rajaynaynay, hase yeeshee go-aanka golaha guurtidu gaadhay oo iyagu xaq siinayo dastuurku ama mandate-ka extension-ka uu dastuurku siinayo golaha guurtida, waxaan umaleynayaa 60 maalmood bay ku dareen ama dhowr iyo 60 maalmood, inkastoo jeclayn go-aanka hore go-aankooda waa soo dhaweyn.